waxaan rabaa inaan halkaan caawiy ku qabano shir jiraa-adoo la xidhiira xaaladaha isku dhacyada beelaha iyo dilalka foosha xun e ka dhaca ka dhacay xalay ee magaalada dhuuse mareeb ee caasimadda galmudug oo runtii aan falkaas cambaaraynayno uuna yahay fal aada u xun oo islaannimada iyo ehelnimada iyo dadnimada soomaaliyeed intaba iyo dhaqanka soomaaliyeedba fal ka soo horjeeda in dad birmageydaa oo ganacsanaya oo goobtoodii jooga in la dilo oo loona dilo aarsi qabiil iyo wax lamida runtii arintaasi waxay ahayd arin fajac ku noqotay dadka soomaaliyeed aan halkaana uga baaqayno arimaha noocaas oo kale ah inaysan dib ugu soo noqon deegaamada dalko dhan sidoo kale waxaan rabnaa inaan beelaha xanan buura ku dirirayay maalmihii lasoo dhaafay iyagana oo iskaga soo horjeeday oo hadda runtii ciidamo ciidamada amniga e galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ay kala dhex galeen halkaasna odayaasha iyo maamulka ee gobolka galgaduud intaba ay ka shaqaynayaan sidii halkaasi arintaasi loo geli lahaa oo waawaantii hadda ay bilaabatay iyadana waa bogaadinaynaa waxaana leenahay dhammaan waxgaradka ay ka soo jeedeen dadka hadda diriirtu ka dhaxayso inay caqliga usoo laabtaan oo ay isugu yimaadaan gogol wada hadal arimahaasna halkaasay ku joogsadaan lana xaliyo arinta xalay ka dhacday dhuusana reeb runtii dadka reer galmudug iyo dadka soomaaliyeed guud ahaanba way ka dhiidhiyeen gaar ahaan dadka caasimadda degan oo maantay aan arkaynay dareenkooda siday u muujiyeen culimadoodii dhalinyaradii ardaydii ganacsatadii oo joojisay ganacsigii ardaydii oo joojisay iskuulladii ay tegayeen dhamaan waxay la duubteen dadkii victimska ahaa oo dhibaatadu ku dhacday markwaaa rbnaaarintaas in la xoojiyo oo aan fal kale oo kaas lidi ku ah ama kaas loogu aarayo ama kaas daba jooga inaysan dib u dhicin culmada iyo odayaaha iyo hyaarta kalena iy maamuknawaxaan rabnaa inay ku baxaan arintaas lana joojiyrabinaan bogaadino ciidamada qalabka sida oo halkan ka baxay oo gobolka shabelada dhee shaqaaqooyin maalmihii dhexe iyiyaguna jiray kala dhexgalay halkaasna ka wado howlo xasilina iyo in la baacsado maleeshiyaadkii dhibaatada halkaas ka waday oo beelaha walaalaha isku diray waxaan kaloo baaqnabadeed hadda rabnaa inaan usoo jeedino iyadana gobolka mudug barigiisa dhanka puntland arimo ayagana dagaalo ka dhacay oo labo beeloodo walaalaha halkaasi maanta ay ku dirireen dad dhowr qofna ay ku dhinteen iyagana waxaan rabnaa maamulka gobolka mudug iyo dhammaan dadka ay khusayso heedaha amnigu inay ku baxaan arintaas lana joojiyo waxaad moodaa in wejiga labaad ee dagaalku markii uu bilowmayay oo ciidamadii qalabkii siday furmihii u dhow yihiin in isku dhacyo soo noqnoqonaya oo aad moodid inay qorshaysan yihiin in ay maalmahan dambe soo cosbonaadeen mar walba oo khawaarijtu xaalad ciriiriga gashana waxaan aragnaa in eelo in badanoo dadka kamid a ayaa isku xiraa arimahaaoakaarisidaa aia aabaa a dibaka dhacay yadanartdi oaaaadhamaaod ameebykuiubaa waakuuaa sida la heego dada degaaau ashegaaan inooxaakaaria adeegaan arwaaaleaooxaaarimidab kastoo a leeyihiin ولوجيدا إذا ما ذا أمني جنوا حفرينهن إن أمني يحصلون السعوديان إن خوارج تفرلك اللي هو أديجيو أو هو هي لنا أو ملشاتكو قوائلكو أي كومر مرسيون يعني مرك قاركو دجالو بيلاد ودعي أي كمر مرسيون يعني لكن تاس أي سنة هين لكن مذا بك بياشة كلر كده يسوع يعني إن أرين تاسيف كان بيرالو قبته إذا ما ذنوا وحي وحن وباقينا meel kastoo ay joogaan inay fahjignaadaan inta khawaarijta laga takhallusayo oo oberethinka uu ka bilaabanayo iyo intuu socday intaba dhammaan fal kasta oo beeleed oo dhaca inta howlahan lagu jirana waxay dowladda soomaaliya u aqoonsanaysaa inay yihiin falal ay ka dabeya ay ka dambeeyaan khawaarijtu guud ahaan waxgaradka maamullada hirshabeelle oo matabaan ah iyo uh, maamulka galmudug oo dhusa mareeb arrimaha iyo xananbuura ka taagan maamulka puntland oo balli buslo mudug arrimaha ka taagan dhamaan saddexaas maamulba waxaan ugu baaqaynaa iyagana inay tallaabo degdega oo dadka walaalaha lagu heshiisiinayo inay qaadaan dowladda federaalkana waxay diyaar u tahay gacan kasta oo uh, la siin karo dadkaasi aada iyo aad baa u mahasantiin